wala baas durba kooxda asar gudud ayaa kubada markan haystaan markala waa kan waya qatar oo gol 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 hal ibra ay ciyaarta ka dhigan kooxda maajo ayaa ugaan kala wareegtay hal ibra ayaa sheekada markaas ka dhigan kooxda kubada cagta ee FC maajo boo ayaa kubadaasi haya waa laga dhaliyay kubadaasi ciyaartu waxay ka dhigan gool iyo gool qaasim ayaa goolka dhaliyay ciyaartuna waxay ka dhigan hal iyo hal sargadooda iyo sidoo kale kooxda kubadda cagta ee maajo caano ayaa tuuraya rigooradaasi oo kooxda FC maajo ay heleen caano waa u dhaliyay ciyaartu waxay noqotay laba gool iyo hal laba gool iyo hal ayaa sheekada markan tahay oo ay ku hogaaminayaan kooxda la yidhaahdo maajo sargadooda ayaa lagu leeyahay sargadooda ayaa kubadda markan haystaan mar kale waa kan sheekada waxa ay ka dhigeen laba iyo labo sargadooda waa ay soo barayeen ciyaartuna waa laba iyo labo sargadooda iyo sidoo kale kooxda kubadda cagta ee FC maajo laba iyo laba ayay ciyaartu ka dhigeen xilli ciyaartu gabagaba ay tahay caana waa ka buwe ya salaam ya salaam ya salaam buwe ayaa dhaliyay ciyaarta saddex iyo laba ayuu ka dhigay saddex iyo laba ayuu ciyaarta ka dhigay buwe hogaanka ciyaartu waa gabagabo waqtigu waa gabaabsi kooxda maajo gool ayay leeyihiin ciyaartuna waa saddex iyo labo sargadoodana waxay raadinayaan goolkan iska soo barbarayaan waa ka banaankaa la soo dhigay waa ay baxday kubaddaasi ciyaartiina waa ay soo ilaatay waxaana ugu dambeen saddex iyo laba ku badiyeen kooxda FC maajo sargadooda ayaa lagu lagday waxaa markaa la qaadayaa ciyaaryahanka ugu shacbiyada badnaa garoonka ee la yidhaahdo buwe kaas oo taageerayaasha markaasi aada markaasi laacibkaa ula ciyaarayay